بسم الله الرحمن الرحيم. وانيق او عبد الرشيد علي سعاع وما انا سي شيغين هوري سو دوادا هوري وما سي اعلامنين وحانو سو غالاي لايف كان يراه دغدغه عراتن كا سو نو نوقدي دمركو عبديلي كولا كعو وانا تي او دنبيسين وحي اهيد labadii gabdhood ee uu soo caayay shalay ilaa darad ee waxa ka horreysay hooyaday iyo waalid kale ee waa arin soo noqnoqotay waxaadna moodaa dad badan ee caadi la noqotay oo qoraalo badan dadku waxay leeyihiin ee maxaa hadda loo xanaaqaya gabdho badan baa la caayay ama mar walba waa la caayay tama maxaa isbedelay gabdhaha waa la caayaa waa iska caadi calaasan caadi bay la noqotay maxaa ka macnaa arintaas normalizing the abnormal waxa abnormal ka ahayn oo normal laga dhigo ayaan u soo galay darteed inaan dadka aan u yar bayaamiyo waxa way wax hadii la sameeyo ama lagu celceliyo maamul uu sameeyo kama dhigno waxa sunu caaliya waxaan idin weydiinayaa ummad kale ama maamul Soomaaliyeed ama maamulka Puntland ha ahaado ama Somaliland ama Koonfur ama kan Ethiopia ba dawladda weligiin miyaad aragteen maamul TV gabdho ka soo caynaya dumar dumar ka soo caynahay oo intuu niman soo kareysto waalwaalan weliba dadkiisa ehelkiisa soo caynaya miyaad aragteen weligiin ma aragteen hore ma u aragteen ma wax caadiyaba idin la muuqataa maan walba gabdhaha oo muxramaadka weliba marwooyin ah oo la qabo iyo hooyooyin waalid ah in la soo caayo inuu iska dhahno waa caadadii haway lama qaadan karo in caadi laga dhigo waxaan caadi ahayn waa maartay waa wax lala yaabo waa wax aad loola yaabo dad kale gabdhaha la soo caayi jiray maxaa ka macnaa hadii la soo caayi jiray kuwii horena khalad bay ahayn kuwana khalad bay yihiin markii horena inaad ka dhidhiid bay ahayd walaasha hadii la soo caayi haddana in laga dhidhiyo bay ahayd dhaqanka soomaalida ee sharafta badan waxaa caadi ahaan ay ahaan jirtay gabadh baa la isku diri jiray laba reer yaa gabadh la caayay ama la afxumeeyey baa dagaal intuu ka dhacay laga yaabaa niman fara badan ama konton ama lixdan ay ku kala dhiman jirtay maanta nin maamul sheeganaya oo madaxweyne sheeganaya ayaa TV ka soo caynaya dil waa la gartay xarig waa la gartay wax walbo kale laakiin TV intuu soo istaago meel inuu gabadh la qabo oon ayadu wali waxba ku samayn waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdhihii hore wuxuu dhihi jiray berigii hore waxba iga sheegtay hadda gabdhaha uu caynayo ayagu waxba kama sheegin wuxuu wax u haystaa walaaladood ama aabayaashood ayaa wax iga soo sheegay ayaga ma ani hooyadii wuxuu caynayay anaa wax ka sheegay hooyadii uu kamayna hadal meela meyna soo hadal qaadin isaga aniga dartay buu caynayay gabdhahan hadda walaaladood buu caynayaa ma waxaasa madaxweyne iyo maamul lagu tilmaami karaa waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo nimankii ogaadeena Nairobi kula kulmay ee isla soo sawiraya salsalaamaya ee madaxda Kenya iyo Soomaaliya balahaa ma waxaasa taageersantihiin ma ogaadeenkii aad sheeganayseen inaad siyaasiyiin u tihiin iyo absamihii aad lahaydeen madax baanu u nahay gabdhahooda inuu soo caayo idinkuna aad hoteelada Nairobi ku salaantaan oo sidii hero aad usoo dhoweysaan ma saasaa idinla quman ma saxba idinla muuqataa haddii aana idinla muuqan maad ka hadashaan Why don't you speak up? Maad hadashaan oo tiraahdaan war waxaan anaga nooma qalmo aawe suldaamadii aawe ugaasyadii aawe garaadadii aawe dadkii dhaqanka ilaalin jiray dhihi jiray dhaqan baan ilaalinaa iyo reerkaanu matalaa war soo dhaqan xumo dhaqanka soomaaliyeed kuma ahayn gabdhaha in la caayo oo weliba dowlad soo caydo shaqsi ma maamul dowladeed iyo idaacad dowladeed iyo TV dowladeed in laga soo caayo bal waxa ugu yar oo idin ka filan karna waxay ahayd haddaad la hadasheen banninka ood salaanteen inuu caraatanka joojiyo weliba ku caraatanka gabdhihiina inuu joojiyo eedooyinkiina inuu joojiyo dad aad taqaanaan ood ehel tihiin iyo qaraabo aad tihiin oo lagu aflagaa doonaya aawe dhaqankii soomaalida kale aan ugu faani jirnay oo niman dhaqan labaan ahaynoo dadka ogaadeen ama soomaali galbeed ka yimaado waa dadka ugu dhaqan adag soomaali baa la oran jiray aawe dhaqankii aadkaa aawe xaw ka bax aawe akhlaaqdii aawe anshaxii
reer kale oo soomaaliyeed miyaad aragteen oo facebook iyo youtube iyo tv laga soo deynaya gabdhahooda ayay ka caynaya reer soomaaliyeed miyaad aragteen oo nimankooda intii soo istaagaan arigan fuul jirna ay leeyihiin miyaad aragteen lagaga yeersiinayo miyaysan idiin muuqanin dhaqan bedel ama normalizing the unnormal ninkan waxaa normal ahayn oon dhaqan ahayn oon akhlaaq ahayn oon diin ahayn inuu rabo inuu normal inooga dhigo miyay idinka daman tahay soo ma aragtaan goormaad hadlaysaan goormaad dhaqaaqaysaan mataa alaysa minkum rajulun rashiid war miyuusan idinku jirin qof caaqila oo ugaas keliya oo caaqila oo ka hadla arrintaa suldaan keliya miyuusan ku jirin siyaasi keliya miyuusan ku jirin beesha yidhaaha arrintaas waa khalad aawi siyaasiyiintii aawi culummadii aawi cuqaashi xaggee lagu arkay dad dhan oo iska mataqaanaa qaayibay dullinimada iyo ducfinimada oo qaayibay hal nin kama hadli karo waxaas waa waxun ma odhan karo ayeydii baa la dilayaa aayaday baa la xidhayaa habaryartay baa lasoo qabanayaa war maxaad dhowranaysaa habaryartaa horey baa loo dilay ayeydaa waa la dilay aabbaha waa la dilay walaalkaa waa la dilay maxaad dhowranaysaa hadda maxaa ku haray maxaa ku haray oo hadda aad si leedahay badbaadi sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo cizadaadii baa la dilay miyaysan waa wax aad loola yaabo oo waxaad loola yaabo markii koowaad ma aha markii labaad ma aha waxaa aad ii tacajubisay laba gabdhood oo marwooyin ah oo xaasas ah oo la qaba in uu layska soo caayo oo niman intii loo karaysto waalwaalan oo t v-ga laga soo daayo maatoon lagu caraatamo walaal bay leedahay seedi bay dumaashi bay leedahay aab bay leedahay ilmaadeer bay leedahay inaabti bay leedahay aawi ehelkoodii aawi dadkii war waxaa normal ma ah war waxaa normal ma ah war khubtiga iyo xumaanta ayaa la rabaa normal in laydinka dhigo warna ha yeelina waa la sameeyey ee waa okay hadhiina maalinkuu sameeyaba ka xanaaqa ka dhiidhiya ka hadla war waxaasu dhaqan ma aha dhaha war dhaqan islaam iyo mid soomaaliyeed iyo mid insaantoona ma ah iyo mid bini aadantoona ma ah u sheega war waxaasu ma qaadan karna ku dhaha cabdow kuwiina taageersan baan la hadlayaa kuwiina u saxabatumo baan la hadlayaa kuwiina salaamay ee soo dhoweeyey baan la hadlayaa ma waxaas hadda kadib aanu ninkii cabdi taageera waxaan u qaadanaya nin caytanka ama ku caraatanka gabdhaha taageeray oo ugu saxabatumay xaqiiqatan waana saas maxaa yeele ninka eedadii ama walaashii ama ayadii oo la caynaya ninkii caynayay taageere u saxabatumay dhaha waa haliyey iyo waa hogaamiye macnaha waxa weye caytankaa iyo caraatankaas hogaamin u haystaa wuu ku faraxsan yahay in walaashii lasoo caayo wuu ku faraxsan yahay in eedadii lasoo caayo wuu ku faraxsan yahay in nadeertii lasoo caayo raalli buu ka yahay bay ka dhigan tahay macnaha maxaa yeele kama uu hadli karo daraad baa waxaan lahaa cadaaladdu waxay tahay haddii aada waxa xumaantiisa ee xumaan kuula muuqda aada sheegi karin wanaaggiisa ha sheegin ama waxa uu asagu raba ha u odhanin waad u odhanaysaan idinkoo dhan kama hadlaysaan maanta markuu dadka caynayo ee gabdhihiina uu ku caraatamayo beritool hadduu brobaganda yar soo samaystuu yidhaha maxaabiis baan soo daayay waad la wada ordaysaan waad la cararaysaan waxaad leedihiin haa wuu soo daayay oo been ah brobagandadiisii baad fidinaysaan ha la soo dhoweeyo ha loo mahad noqo qoraallo dhaadheer baad qoraysaan xaqiiqatan anu ma garanay waxaa idinku tilmaamo dad maskaxda ka xanuunsan inaad tihiin dadkan wax si ka ah bal amaatum fahum laa yafqahuun aayadda qur-aanka ayad baa kuwan waaba kuwa dhintay baan u malaynayaa oon waxba fahmayn asa damiirkiinii insaannimada baa la dilay horey oguma farxin noloshaydii haddana kuma farxay waxa dhaqan xumada ah qofku damiir inuu leeyahay baa fiican dilka waaba la gartay akhlaaq xumada la baahinayo dhalanrogga la baahinayo salaadiin iyo garaadaa intii lasoo istaajiyaa leeyah walaaladiin waxaad dhahdaan dabadaa laydinka fuulaa war waxaas ma dhaqan baa waan oga mahad celinayaa ugaaska qabridahre maalinkii waxaas la yidhi dheh inuu si cad u hor istaagay uu ku yidhi ma odhanayo waadna khaldan tahay waxaa loo baahaya dad saasoo kale u hor istaaga oo yidhaha waad khaldan tahay cabdow ma odhanayno gabdhahanaga naguma horcaayi kartid jooji kuguma taageerayno kuguma sacabtumayno dad yidhaha loo baahaya war haddii aad damiir leedihiin iyo dadnimo haddii aad damiir iyo dadnimo leedihiin bal calal aqal inaad dhahdaan calal aqal waxa ugu yar war dadka kaleba gabdhahooda lama soocaya gabdhaha cayda nooga daa gabdhaha cayd fomla ismacuun
waad ku mahadsantahay aayadda aad ii saxdisaad. Waxaa loo baahan yahay dadku inay meel uun ka ay meel uun bal waxuun xad inuu jiro xad aan la dhaafi karin adduunka kale wax taabu la yidhaaha buu leeyay taabu arrimo aan laga hadli karin dhaqanka soomaalida gabdhaha lagama hadli jirin warba ninka gabadh gabadhaan xataa iyadu la hadal iskabadaa tu la hadasha tu aan la hadlin gabar yaroo foodle hadday maanta waxa ugu soo qorta meel subax ku xigta qaraatan buu la soo faraysanaya gabadhi iyo reerkoodii TV buu ka soo deynayaa idaacaddan buu ka soo deynayaa rag buu ishaqaaleeyay guryaha ugu dhisay mushaar ku qaata wuu soo qorayaa midda kale ah asagu waxba macaynina niman baa soo cayay jigjiga like haddaad saartid adoo dibadda joogtay iska daa wax kale wuxuuna cabdiraali ka ahayn reerkaaga u maqan waynu sognahay waad ogtihiin jigjiga gudaheeda cajalad ama wuxuuna cabdi ogeyn inaan laga soo qori karin laga soo duubi karin waad ogtihiin waxaa soo qora cayda oo dhan cabdi baa soo qora ilaa iyo wuxuu soo qorahayay 2010 intuu yimid yuu cayda soo qoray cakaaro cayihii uu ku soo qori jiray dadkii hore haddaad fiirisid iyo cayda uu hadda dadka ku cayo waa isku mid waa isku nooc ragga qori jiray haba kala duwanaadaan oo qaarkood ha xidho laakiin cayadu waa isku nooc waa isku tab waa isku qaab waxa caynayay ee cayadaa soo samaynaya ee qoraya waa cabdiiley waxaa hadda u fuliya oo hawsha u qaabilsan farxaan maxamed wiil layidhaaha farxaan dubayo oo ree yidhaahda oo ilmaadeer yihiin waa yarka es t v haysta farxaan es t v baa la yidhaha asagaa fuliya asagaa isku dubarida meesha lagu duubahayo waa t v-ga iyo f m-ka jigjiga derbiga iyo dhismaha iyo xarunta meesha lagu duubahayo waa idaacaddii iyo t v-ga xaruntoodii marka there's no excuse inuu asaga yahay waad ogtihiin ha ismootiinina ee ka hadla ka hadla oo gabdhihiina la caynahayo bal waxaa kaloo dhan qaadate in laydin dilo qaadate in wiilashiina la xirxiro qaadate in suldaamadiina la yidhaha caraatama oo xuquuqdii aamuska xataa loo diida waad ogolaateen inkastay dullinimo ayakana ku tahay suldaamada iyo garaadada la qasbayo dullinimo iyo ducfi bay ku tahay mana qabo in suldaan loo aqoonsado ha lagu dilo laakiin in lagu yidhaaha walaalkaa cay oo wiilka adeerka u tahay cay oo waa la fuulaadhe waa daciifnimo iyo dullinimo kow in lagaa siyaa la qaatay waa wixii wiilkii ciise uu iska dilay markuu maqlay ya uu iska dilay wey war damiir yeesha dullinimo yeesha war salaadin ku sheegtan iyo siyaasiyin ku sheegtan beesha ee horbooda markii dhaqaaliya wax la sheego ee cabdi usa cabatuma billaa calaykum u sheega oo diida waxaan xumaantaa haddii aad leedihiin waaba saxna gabdhaha in la caayana haddee ummadda u sheega xaqiiqatan haddaydan ka hadlin dadku waxay u qaadanayaan inaad ku raacsantihiin magacyo ma jecli inaan sheego laakiin siyaasiyiintii nairobi kula kulantay oo dhan marka aysan ka hadal caraatankan t v-ga idaacadaha laga soo deynaya gabdhaha waa niman ku raacsan baan u qaadanaynaa hadda kadib waxaa leeyahay waa ninkii cayada taageeri jiray gabdhaha sidaa idinkuna dhaha nin kastoo siyaasiya oon ka hadlin waxaad dhahdaan waa raggii taageeraya cayada gabdhaha ee raalliga ku ahaa ilaan ninkii ayaka isla sawiray oo hiiro ka dhigay oo halyey ka dhigay oo soo dhoweeyey marka waa inay ka hadlaan xumaantiisa waa inay sheegaan arrinta kale oon jecelahay inaan aad oga dhiiriyo waxay tahay haddaad ficilkiisoo kala samaysid gabadh buu caayay haddaad gabadh caydid la mid baa tahay waxba isma bedelin gabdho wuu caayi karaa isagu waa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa laakiin aan lagu dayanin aan lagu dayanin oo hala kala duwanaado dhaqanka iyo akhlaaqda dhallinyarada iyo dadku ha ilaaliyaan anu ma arag weli qof kale oo gabadh caynaya cabdiiley aan ka ahayn marka cabdiiley uun ha ku koobnaada dhaqankaa uuse inagu faafinin aynu halkaa ku oodno waa dhaqankii cabdiiley gabdhacaygu waa dhaqan uu soomaali ugub ah oo uu soomaali kusoo kordhiyey soomaali oo dhan uu kusoo kordhiyey horay wax gabadh u caaya ma maqal dictator kastoo caalamka ka jira madaxweynaha syria ee bashaar al asad ee malaayiinta lahaya oo gabdho t v ka caaya ma maqal waxyaale waxaa jira dadku ay ka fogaadaan xataa i don't think inuu hitler xataa inuu weligii caayay gabadh umalayn maayo intuu t v soo faraysa amaa la caayayin inuu laayay malaayiin way dhici kartaa marka waa dhaqan laga yaxyaxo waa dhaqan ciyaala suuqnimo waa dhaqan dullinimo iyo ducfiga heerka uu jooga bay ku tusaysaa keliya maaha dadka inuu dilay uu xidhay ee wuxuu dadkii ku sameeyey dhaqankiibuu ka bedelay dhaqankiibuu ka bedelay totally xayawaankao kale u ka soo qaaday xayawaankao kale u ka soo qaaday maxaa yeele xayawaanku kama damqadaan
walaashi iyo hooyadii iyo wax walba lagu sameeyo adoo inaad ka danqan marka sidii xayawaanka kor ku wada wax badan isma bedelaysan isku mid baad tihiin aad baan uga xumahay arinta ayada aad baan u dhaleecaynayaa inta wax garadkoo dhan iyo culimada waxaan jeclahay inay ka hadasho cirdiga lagu xadgudbayo iyo gabdhaha sharafta leh lagu xadgudbayo soomaaliyeed iyo akhlaaq xumada la baahinayo ee la faafinayo in si toosa looga hadlo inay culimadu ka hadlaan inay wax garadku ka hadlaan inaan la dhayeelsanin inaan caadi laga dhigin waa caadi waa caadadii ha wuu caayi jiray gabdhaha weligiiba hadduu caayi jira macnaha maaha inay normaal ahayd haddana normaal ma ahayn markaana normaal ma ahayn mar walbaba khalad bay ahayd ee in gabdhaha la caayo in lagu aflagaadoodo marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa arinta ayadaa sida ha laga dhiidhiyo wax la dhowrto ma jiro daalimkan yarka ha layska qabto waa daalim ilaahay ka furtoon dhaqan iyo akhlaaq iyo diin midna lahayn ha laga maaragtay ha layska qabto ha loo midoobo waxaa dooni aaminsanow laakiin dhaqan xumida dhalanrogaas akhlaaq xumadaa socota laynta xariga dilka kufsiga kufsiga oo caadi ka noqday ma jecel inta badan inaan ka hadlo deegaanka markaa dadku ay ku waramaan ama ay ku shakeen kusoo wacaan normal buu ka noqday le iskulama yaaba hadda dhulka gabar baa la kufsaday ceeb kama aha waa normal buu ka dhigay hadda wuxuu rabaa normal inuu ka dhigo gabar baa tv laga caayay iyo hooyaa laga caayay tv normal inuu ka dhigu rabaa wax caadi oo inu la qabatinay oo intayna dibadda joogta xataa aynaan ka diirin sheekh iyo shariif aynu dhahno haa waa iska caadi ninkii wax ka sheegay walaashi weligiiba uu cayn jiray inaan sian dhahnu rabaa ninkii wax ka sheegay walaashi weligiiba cayn jiray inaan dhahnu rabaa ma dhahayno mar walbana khalad weeye mar walbana damiirka nagaa hadli laynaa iyo dadnimadanada qof nama samaysan nama laha annagoo xor aan dhalanay annagoo xorna waan dhimanaynaa insha allahu tacaala adoo xor aad dhimatay yaad dhalatay adoo xor aad dhimo insha allahu tacaala aad baad u mahadsantihin dhammaantiinba meel baan ku dedegsanaa ama aan ku socday insha allahu tacaala arrinta ayar unbaan rabay inaan ka hadlo dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa inteenna dulmiga diidan bannaanka iskeentay ee codkoodu aan qarsanaynin wallaahi geesinimaad muujiseen iyo dhiiranaan ay malaayiin muujin la'da sii wada dhiirigeliya dadka qof walooba luuqa ka soo bax waxaa kula khaldan sheeg bannaanka soo dhig aad baad u mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu